حر إلاليها جود عيدا مدى قلب كسيدا يدا بيدا علوسو أو بوغدي حبسي غوين إيه مغالدا غال كعيا حرونتا قبل كمدوغا وسيدا هو وركان أو كودا ميستيري دونا أوريها يغا عبد الله يرى xeerariyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dawladda Puntland Cabdikareen Xuseen Firdhe ayaa waxa kormeer shaqo ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Galkacyo halkaas ay ku xiran yihiin tiro maxabiis oo gaar ah 84 maxbuus xeerariyaha ayaa waxa warbixin guud ka qaatay isla markaasina uu ka dhageystay taliyaha xabsiga guud ee gobolka Mudug Aden Urqal boqoshada kadib iyo waliba sidoo kale kulankaasi kadib ayaa xeerariyuhu faahfaahin ka bixiyay kulankiisii taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Galkacyo anigu ah xeerariyihii guud ee ciidamada qabsiga dambiyada culus waxay la xiriirtay hawsheedu kormeer la xiriirta xabsiyada oo aanu lixdii biloodba ama saddexdii biloodba aanu ku marno si aanu u ogaano maxay ahayd maxabiista aanu ikhtisaaska u leenahay kiisaskooda wixii rumaan ku ah xabsiyada iyo wixii xukumada ku ah iyo wixii loo baahan yahay raacfaan ila xukunkii lagu horay u soo baray ka qaateen in dib loogu qaado arrintaana taliyaha xabsiga waanu ka wada hadalay wuxuuna ii sheegay in maxabiista maxabiisiin ku xiran ay dhantahay 14 13 inay yihiin ciidan isla barahaantaana ay yihiin dad rumaan oo weliga dacwadeedkooda la keenin iyo hal shabaabka ah tiboorka ayaanu kala qaadanay waxaanu kala isa soo qaadanay nidaamka ah maxabiista la soo xiraayo oo hay'adaha baarista iyo taliyaasha ciidamadu ay soo xiraayaaniin oo nidaamkii rumaanka ay ku geli lahaayeen oo galkooda iyo dacwadooda iyo inta la soo dhameystiro maxkamad lagu geyn lahaa qaybaha aan waafaqsanayn oo maxabiista iskeeshida oo ilaa lix bilood hal sano ku gaaraysa inay waafaqsanayn nidaamka rumaanka sida sharcigu dhigaayo 4-6-7 oo ah in dembiilaha ugu weyn oo rumaanku noqon kara xabsi uu yahay 9 beri oo ah dembiile ama shabaab ah ama gacan ku dhiil loo haysto inta kale ilaa muddo 7 ah dhalashada 11 beri ah ugu dambeyn bil ayay qaadanaysaa gudcoodka lagu soo dhameeyo laakiin kiisaska culus oo dilka ama shabaabka ah waxay qaadanaysaa in 9 beri lagu soo dhameystiro sababtoo ah qofku maxkamadu waa markii la soo xiro waa inuu maxkamad helaa u gudbaa magartayada garsoorka ama uu dambi la maxay ahayd dambi la noqdaa oo xukun la saaraa ama uu helaa qof xorriyadiisa oo markii cadaalad helaa waa inuu noqdaa laakiin qof in inta qof iska soo xiray meel iska jira waa inay macquul noqon arrintaana guddiga nabadgelyada iyo waratooraha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha xabsiga oo iska aragnay aad iyo aad baa loogu aasaday wixii haatan jira oo saasoo kale oo qaldan jira ilaa saxan waa ku ballanay cabdullaahi yare TV-ga iyo idaacadda SBC magaalada Galkacyo.